xanuunka safmarka ay COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay nolosha qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, gaar ahaan dadka danyarta ah. Kuwani waa dad danyar oo cuntooyinka fudud ku hor iibin jiray dugsiyada dalka, waxaana saameyn ku yeeshay fasax ay xukuumadda Somaliland gelisay dugsiyada waxbarashada kadib markii uu soo laba kacleeyey xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Hooyooyinkan danyarta ah oo ku nool magaalada Burco oo si gaara bulsha TV ula hadlay ayaa ka deeriyay xaaladooda nololeed kadib markii dowladda Soomaaliland fasaxday dugsiyadii waxbarashada ee ay nolol maalmeedkooda kala soo bixi jireen. Waxaanay madaxweynaha Soomaaliland iyo ganacsatadaba ka codsadeen in la soo taageero maadaama noloshoodu liidato. Waxaanu nahay dadkii iskuulada wax ku iibin jiray, iyadoo marka horeba noloshoodu ay daciif tahay, iminkana iskuuladii baa nalaga xirayaa, aqalo kiraa baanu ku jiraa, ardayba wax noo dhigataa. Aad iyo aad baanu baahi baana soo saartay. Marka waxaanu warkayga ku baahinaynaa dowladdayada Soomaaliland sidii ay wax noogu qaban lahayd ayaanu ugu soo baxnay gargaarna aynu kaga sugaynaa. Wixii wax noo qabta un baanu annana wax la qabanayna. Danyarta ururka wadajir magaceeda anoo ku hadlaya ee iskuulada hor fadhiisatay sambuuska quraaca ku iibisa, waxaan halkan baaq taaga iyo fadhiga uga dirayaa madaxweynaha ayaga sharafta leh Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo xaq ayagii hore aan danyarta iskuulada fadhiisata cidna ugu soo ballamin, waxna u siiyin gacan ka geysan. Hadda iskuulada awgeeda sababta halkana keentay ay tahay baahi, madaxweynuhuna waa noo baahan yahay codkayaga. Waxaan la garab taaganahay codkayaga, codkaygaanu horena ugu soo saarnay ayaan iminkana la dhinac taaganahay. Mudane Muuse Biixi waxaan ku codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba baahidayadiina hayse iskuulada aan hor fadhiisan jirnay, taasoo muddo saddex bilood la soo afjaray, inuu iminka hadduu hore xaquuqdeedii u ilaabay iminka uu guntiga dhiisha iskaga dhigo. Annagoo ah danyarta Burco ku hor iibisa iskuulada quraaca iyo sambuuska oo isku dhex jirta oo leh agoon oo leh agoonsalow oo hadeerna saddex bilood iskuuladii la doonayo in la xidho, ayaa waxaanu u baahannahay in wax nagala qabto, waayo qof dekiro ku jiray oo dee intaa usoo shaqo tegayey oo aan cid Ilaahay mooye gacan ka sarreysa aanay jirin. Waxaa fiican dee in danyarta in hoos loo eego gobolka Togdheer, isaga laftiisa baaq baan u diraynaa oo baananka u diraynaa oo shirkadaha lacagaha bixiya u diraynaa oo aanu leenahay hoos hana loo eego, waayo baananku waxay bixiyaan lacag lagu shaqaysto oo dad shaqaysanaya ayaanu leenahay hadayna shaqo gelinayaan oo ay shaqada xagga shaqooyinka wax naga siinayaan oo ay macnaha tabarucaad intaa nagu siinayaan, dee in hoosna loo eego oo dadka iminka waxa jira dad dee quxuntiya dee wax ku qaata anagu quxuntiya ma tegi karno, waayo maalinta waxaan u shaqaysanaa waa ubad yaryar oo aanu guri kaga nimi oo dee qof xanuunsanayo qaar leeyihiin oo qaar agoon leeyihiin oo qaar agoonsalow leeyihiin. Marka waxaa fiican anagu dad dee qof meel oo u tegi kara ma nihiin, quxuntiya waxaa ku xidhmi kara. Marka waxaa fiican annaga in gaar baahiyaha iyaga loo eego, hoos ahaan loo eego. Inamayahow annagu waxaanu ka cabanaynaa baahida maanta na haysa ee baydadka iyaga iyo guryaha iyaga naga soo kicisay. Markii horena waxaanu aanu iskaga madhaag jiray caruurta yaryar ee iskuulanka qofka yare la siiyo, ayaanu annana wax hordhigi jiro dee waxooga yaro nolol maalmeeda ka helaynay. Intan horta waa la fasaxay, xanuunna waa jira. Dee markaa waxaan haysa baahi, waxaanu u cabanaynaa dadka islaamka ah ee ummaddii nabiga ah ee odayaasha leh ee dowladda ah wax walba leh shicib iyo dowlad ma kala jeclin. Taasaanu u cabanaynaa inay hoos noo eegaan oo na caawiyaan. Gobolka hoosiisii Burco gudaheedii aanaan dabadna ka joogin quxuntina ahayn buu dadku ku baqtiyey. Qof walo jilicsan oo baahaniba meesha uu joogaa, ama midaan shaqaysan karin, mid agoon haystaan, mid ciyaal haystaan, mid waxba haystaan. Agoon baan leenahay, agoonsalow baan leenahay, danyar baan leenahay, dad baa qaar caruura xanuunsanaya haysta, qaar baa maxay hayday dad waaweyn oo waayeelaho xafaayada xidhan guriga u dhex yaalaan. Walaal maxay hayday, waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha ayaga maxay hayday dahabshiil iyo tilisoom in kaadhadhkooda sidano madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha iyagiiyo annaga sharaf naga mudan iyo karaamo. Waxaanu ka codsanaynaa maxay haydayna maxay hoos naloo eego, hoos naloo eego, in hoos naloo eegaanu ka codsanaynaa. Dad danyar baanu nahay, dad baahan baanu nahay, dee waxa leh wixii indhaarkaan bay ilka gooyaan annagoo na aragtaan. Maxay haydaynaa keliyaatiyo maanta dheehoodu jooga inaan bartaa taagnay, waxaana saanoo dayacbaanu qabnaa, dayacbaanu qabnaa. Waxaan leenaa inta codka bixisa codka laga doonaa, waxaan ku ihi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo bara saabka iyo intaba
ay meesha ku fadhiyaana waa dad ka nooca weeg shirkaduhu hanu soo gaaraan waliba shirkadaha Tilsom iyo Dahabshiil ee maxay heeday sukooyinka bixiya bilahan imka Ramadaan lagu soo aaday inagu soo aadanta oo kale waxaan ka codsanayaa in dayartooda iyo agoomahoodaba ay hoos u eegan Ahmed Suleiman Arab Ahmed Kaafi Bulsha TV Burco hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom